Assalaamu calaykum daawadayaal subax wanaagsan qodobada ugu waaweyn ee aynu barnaamijka idinkugu hayno waxaa ka mid ah maxaa ka jira in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo wada ololihii ugu weynaa uu ka soo degayo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho isla markaana dib u ambaqaadi doono ololaha iyo dhismaha xisbiga nabad iyo nolol kaas oo loo arko inuu madaxweyne Farmaajo rabo inuu noqdo xisbiga ugu weyn ee dalka ee tartan adag gala sidoo kale daawadayaal barnaamijkan waxaan idinkugu soo gudbinayaa faahfaahin cusub oo ka soo baxaya xariga wariye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo si tirabeel ah ay horay Somaliland xilliyo kala duwan xabsiga u dhigtay sidoo kale daawadayaal barnaamijkan waxaad ku daawan doontaan Ethiopia, Eritrea iyo Soomaaliya oo noqday dalal ku calaamadoobay in dadka ugu badan ee wax tahriibiya ay ku sugan yihiin gudaha dalalkaas. IOM ayaa fariin ay soo saartay ku sheegtay in Soomaaliya iyo Ethiopia iyo Eritrea yihiin halista ugu weyn meesha ay ka bilaabato iyo goobaha dadka wax tahriibiya ay ku sugan yihiin. Warbixin ay soo saartay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka ku eegi doonaa. soo dhawaada akhyaarta qiimaha badan meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan qodobadaas oo faahfaahsan ku soo dhawaada sida hordhaca barnaamijkaba aad ku daawateen xubno ka mid ah xisbiga nabad iyo nolol oo aan la xiriiray waxay ii xaqiijiyeen in madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu toddobaadyada soo aadan ku soo wajahan yahay magaalada Muqdisho xogta socdaalka madaxweyne hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa sidoo kale dhowr maalin oo horay halkan ugu baahiyay balse xaqiiqadeedii hadda ay si rasmi ah u soo baxday madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanshihiisa magaalada Muqdisho waxaa la sheegay inay jiraan laba qodob oo ugu waaweyn waxaana uu qodobka koobaad yahay inuu Farmaajo rabo inuu noqdo musharax iskiis meel u taagan oo aan ku milmin mucaaradkan iyo dawladda is haysta madaxweyne Farmaajo sidoo kale sida ay wararku sheegayaan qorshihiisu waxay tahay inuu dhinaca waqooyi ee magaalada Muqdisho uu dego isla markaana halkaas uu ka samaysto xarunta xisbiga nabad iyo nolol olole xoogan ayaa imika ka socda soo dhaweyntiisa iyo diyaar garow xoogan iyadoo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo imaanshihiisa magaalada Muqdisho isha lagu wada hayo Farmaajo oo muddooyinkii ugu dambeeyayba ku sugnaa dalka Turkiga ayaa halkaas ka waday olole xoogan isaga oo gacanta ku dhigay xildhibaanadii ugu badnaa oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya ragga maanta garabka midig ee madaxweyne Farmaajo ah waxaa ka mid ah xildhibaan Cabdiladiif Muuse Sanyare xilligii madaxweyne Farmaajo waxa uu ahaa mucaaradkiisa koobaad laakiin maanta waa mudanihiisa koobaad madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida ay xogtu sheegayso madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qorshaha labaad ee uu damacsan yahay marka uu magaalada Muqdisho yimaado waxa ay tahay in uu rabo inuu madaxda dawladda federaalka ah ee Soomaaliya si iskiis ah ula fariisto isla markaana uusan isagoon ku milnayn mucaarad kula daabnayn uu hor fariisto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla markaana weydiiyo sida uu wax u rabo Farmaajo ayaa sidoo kale diyaar u ah sida muuqata maadaama meeshan adag uu isagu horay u soo maray inuu talada ugu weyn uguna macquulsan siiyo madaxweyne Xasan Sheekh oo u muuqda mid ay mucaaradku jahwareeriyeen isla markaana hadda ay xubnihii mucaaradka leeyihiin muddo kororsi ayuuba u socdaa inkastoo madaxweynuhu uu horay u sheegay inuusan rabin wax muddo kororsi ah halka sidoo kale mucaaradka ay leeyihiin wadadii muddo kororsiga ayuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud cagta saaray haddaba socdaalka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo muxuu ku soo kordhin karaa ayaad is leedahay xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya inuu Farmaajo Muqdisho yimaadasa mucaaradka iyo dawladda is haya meel ma u dhicin doonta aragtiyadiina ku aadan qodobkaas daawadayaal dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaan weli waxaad daawanaysaan barnaamijkeena wararka
dhinaca kale daawadayaal haddii aynu eegno warbixin cusub ayaa waxay kasoo kordhaysaa xariga wariye cabdimaalig muuse coldoon oo magaalada Burco lagu xiray. xoguhu waxay sheegayaan cabdimaalig muuse coldoon inay gacanta ku dhigeen ciidamada Somaliland isaga oo ku sugan magaalada. xilliga coldoon la qabanayay waxay wararku sheegayaan inuu ku jiray howlo samafal ah sida horey looga bartayba. cabdimaalig muuse coldoon ayaa ilaa iyo hadda aysan Somaliland si rasmi ah u sheegin sababta xarigiisa iyo waxa loo xiray. laakiin waxa ay dad badan leeyihiin waxyaabaha uu sababsaday waxaa ka mid ah qoraallo uu baraha bulshada ku qoray ee uu uga hadlayo xaaladda Somaliland, gaar ahaan canshuuraha Somaliland dadkeeda laga qaado oo uu sheegay inay xaraan yihiin isagoo tilmaamay inay baad yihiin. Somaliland xarigii cabdimaalig muuse coldoon ma ahan markii ugu horeysay ee war noocaas ah aan tabino iyada oo ay tirabeel noqotay inta mar ee coldoon la xiray iyadoo mararka qaarna xukun maxkamadeed lagu riday. ugu dambeyntiina daawadayaal haddii aynu eegno Soomaaliya, Eritrea iyo Ethiopia ayaa noqday dalalka ugu badan ee dadka wax tahriibiya ay ku sugan yihiin, isla markaana eedayn culus ay hay'adda IOM ugu jeedisay inaysan dalalkaas xil weyn iska saarin tallaabada dadka ku sugan gudaha dalalkan ay qaadayaan ee dhinaca tahriibinta, iyadoo sanadka 2025 oo kaliya dadkii ugu badnaa laga tahriibiyay dalalkan ku yaala geeska Afrika. eedaynta culus ee loo jeediyay dalalkan ayaana waxay ku saabsan tahay in kooxaha dadka tahriibiya ay si gaar ah ugu sugan yihiin saddexda wadan ee Eritrea, Soomaaliya iyo sidoo kale Ethiopia. waxaa loo aqoonsaday inay yihiin wadamo si weyn ay uga howlgalaan dadka tahriibiyaasha ah, kuwaas oo adeegsanaya wadooyin halis ah si ay u fududeeyaan socdaalka sharci darrada ah ee qaaradweynta Yurub iyo sidoo kale Amerika. sida ku cad hay'adda caalamiga ah ee IOM, waxaa kordhay socdaalka shaqadoonka sharci darrada ah ee mara jidka bari kaasoo isku xira Ethiopia, Djibouti iyo sidoo kale Soomaaliya ilaa Yemen. 8 bilood ee ugu horeysay sanadka 2025 hay'adda IOM ayaa waxa ay warbixinteeda ku tilmaantay jidadka Soomaaliya iyo dalalkan mara ee wax lagu tahriibiyay inay yihiin kuwa ugu daran marinada ugu mashquulka badan uguna khatarta badan ee caalamka, ayna isticmaalaan boqolaal kun oo tahriibiyaal ah. Nihan Erdogan oo ah agaasimo ku-xigeenka gobolka ee hay'adda IOM u qaabilsan bariga geeska iyo koonfurta Afrika ayaa tiri dabagalka aan sameynay wuxuu muujinayaa in muwaadiniinta ka socda Ethiopia, Soomaaliya ay yihiin kuwa ugu badan ee ku lug leh tahriibka sharci darrada ah, taasina waa bariga geeska Afrika. dadka kale ee gobolka waxay sidoo kale doortaan inay u socdaalaan wadamada koonfurta, halkaas oo ay ka jiraan dhaqaale dakhligoodu dhexdhexaad yahay oo bixiya fursado shaqo, ayay tiri hay'adda. gaar ahaan Mrs. Erdogan oo ka hadashay kulanka saddexaad ee ku saabsan dhaqaalaha, shaqaalaha iyo socdaalka shaqaalaha. shirkaas ayaana waxaa isugu yimid xubno badan oo caalamka ah, waxaana sidoo kale ay ku kulmeen magaalada Nairobi. Nihan Erdogan oo agaasimo ku-xigeenka gobolka ee IOM ah ayaa sidoo kale sheegtay inay arrintan tahay in dalalka Soomaaliya, Ethiopia iyo Eritrea ay mas'uuliyad weyn iska saaraan baaritaanada xogtan. xogta IOM waxay kaloo muujinaysaa in 55,700 oo muhaajiriin Ethiopian ah si qasab ah looga soo celiyay dalka Sacuudi Carabiya, qiyaastii 2% wax ka yar tiradii sanadkii hore. sidoo kale waxay sheegtay hay'adda warbixinteeda in dadka dalalkan ka tagaya ee la soo tahriibinayo ama dalalkooda ka tagayo ee mar kale dib loo soo tahriibinayo ama loo soo celinayo ay aad u bateen. daawadayaal, barnaamijkeennii wararka ayaan intaas kusoo gabagabeynayaa. inta aan barnaamijkan mid lamida ku kulmayno saaxiibayaal, waxaan idin leeyahay
assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.